يعني يا مدن هذا السوشيال ميديا حتى كشوا الله كسا دي مدبأ بعمر الصومالي يصير كأس العالم كأنتي وأمدي شيء وانت مواين ذاك مركز انت الله يبغى مدن هل لي وهم كتير ماني خيو خيا معلومات يدنا خيا معلومات نمشي مودة بقى مركا خيا معلومات بس كاي واحد صورت قالنا معها عن مدة ملك ستيشوكتو ان وجود غادي نياخنتي ان اني تاجران قرن مدى الصوماليات نقول نين ما تاجرنو لبا ما تاجرنو لكن قرن مدى ومدى الصوماليات ومقدس وي واحتار كران مجرى بخير اشيل كاسين بربرين وبوح المدى اللي بربرين هي دولت وقرتي قرا ولكن مالبي شركه كسعودي واجوكتي كما اذن قيب جلين تلوين كاغا وحيابان هذا ورباهين تادو مرنيس دولت صوما هبونين ان توسو كشكتو shirkiga guriga dhaxaysan ka yiri shirkiga inaan ka qayb gelin dad waxa weeye waa dadku waa uga kaba qayb gelin mana soo dhaweyn mana soo qayb gelin laakiin de salaan guud iyo shirkada iyo waan wada salaamay waa wada tigi een waan la isku leeyahay taa een laakiin shirkanu kaba qayb gelin kamidna ma ahay qorshihiisa hore iyo qorshihiisa dambe iyo mid soo socda wixii aan ahay ba aan wada hadalno kuwa lama socda mana taageersan waagarsay madaxweynuhu waxa ka warheynaa maamulada waxyaabaha dawladdu ka tirsanayaan waxa kamida wada shaqeyn la'aan iyo in waxyaabo badan dawladdu dhexe ay ku dayacday adiga waxa soo idilmiyeysan kuu muuqan waxyaabaha dawladdu ay ku qaldantahay marnaba ku siinayo xaq yes qalad way leedahay laakiin qaladka goorma la gaariya marka la wada hadlaa la gaariya soomaa idaacadaha iyo waa goosanay waa hakimay waa sidan iyo waxa si shaqeyn maayaan loogta ويان ما مولد هو ما مولو هو يعني اسمها عسكري لما حكمه لما لما حكمت افر لما حكمت وما دودن بيو تعالى واحد دولد هو ما دولد هو شعب كوية ودود وين هوي دود وين هنا وحن ما اقلا والك سور جيدا واقرتي هذيك دولد الصومالي وحريرا مياد ارهنتن كلا سميسي يو اين الله وضح الله ما يعني بوا كلا سميسي من حوين اوان وضح الله هو اقبل اين الله الله runtii waxaad moodaa iyaga laftooda ku kala jaban arag jiraa qaar way rabaan in la wada hadlo qaarna ma rabaan laakiin waxa weeye calal umum waxay hadna hadaan iyagii isku fakarka ahayn hawshaas waan ka gaabsanay markii dambe laakiin madaxweynuhu si dhab ah buu u aqbalay ummadda soomaaliyeed meel kasta shirtaba uu sheegayna madaxweynuhu diyaar u ahaa farmaajo inuu la hadlo maamulada waagarsan iyagu ka agajiiday waagarta waxaad iga warantaa dadka qaar waxay aaminsan yihiin madaxweyne muqdisho dhawaan tagtay laftirkaagu dawladda federaalka madaxdeeda waad saaragteen oo waad la kulantay meelo badan muqdisho kamidana waad booqatay dadka qaar waxay aaminsan yihiin madaxweyne camey wuxuu kamid yahay dadka dawladda federaalka aad ugu dhow oo laftirkiisu ka soo horjeeda nidaamka federaalka arrintaas sidee u aragtaa dawladda federaalka kama soo horjeeda nidaamka federaalismka ee dawlad goboleedadu leeyihiin waa lanagu baabi'inayaa oo meesha laga saaraya arrintaas sidee u aragtaa iyo wax ka jira ma jira qofka bil aadamkii hadduu doonayo inuu wuxuu doonaa iskaga hadlo dee hadal haydhihin kuma yidhaahdo waxa weeye qofku hadduu rabo inuu yacni food saaro wuxuu doonaya inuu sameeyo wuxuu doonuu ku sifeeya ama yidhaahda laakiin anigu dowladda xiriirka aan lalayaa waa xiriir yacni ah caadiya kamana hore maada si taageero caadiyana ma siiyo laakiin aniga waxa igu weyn waxa weeyaan qaranimada ummadda soomaaliyeed shaleh xasan sheekh baa joogay maanta farmaaja jooga cumar cabdirashiid baa joogay maanta xasan khayraad jooga berilo waa sidoo kale anigu qaranimada yaanu heeliyaa iyo dowladnimada soomaaliyeede shaqsi iyo laba iyo saddex midnaba shaqadayda maaha waa garsay madaxweyne adigoo aad u mahadsan arrintan waxaad moodaa hadda dowladda Puntland laftirkeeda inay ku kala qaybsan tahay oo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay isku khilaafsan yihiin maxay ku dambayn doontaa baad isleedahay iyadoo dadkii soomaaliyeed laftirkooda ay jahwareer badan ka haysato waxay ku dhammaynaysaa hawshaasi dhiga wada hadla way dhammaanaysaa dowladda federaalkuna u diyaar weeye maamul goboleedadana waxaan dareemayaa inuu aqligu kusoo degi doono madaxdooda yacni aqbali doonaan wada hadalka iyo qaranimada iyo wanaag inay aqbali doona iyo horumarka wadan waad aragtaa mid walba fiiri maamulada qaarkood 10 kilomitr magaalada ay joogaan kama bixi karaan dowladnimo ku sheeganaya marka niman 10 kilomitr dhaafi karin magaalada uu joogo wax weyaan ha laga shaqeeyo umadda waxa dana amniga ha laga shaqeeyo dhaqaalaha ha laga shaqeeyo horumarka ha laga shaqeeyo wadajirka ha laga shaqeeyo qaranimada ummadda soomaaliyeed ha laga shaqeeyo taasi baa meel gu gaaraya
waa garsay adiga iyo dowladda aad ka tirsantahay gaar ahaan madaxweynuhu waxay ka tahay madaxweynaha oo aad isku meelna joogtaan arrintan si gaara ma ugala hadashay oo ma u sheegtay inaysan habboonayn qodobada noocan ay soo saareen iyo in dowladdii dhexe xiriirka loo jaro madaxweynaha maan si guud baan uga wada hadalnay maahan shir waxay ahayd golahaan fadhino rag badan aan ku fadhinay simple isku aragtiin day kamanayn aniga madaxweynuhu waa loogi laakiin waxaad kala saartaa xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo for example madaxweyne cabdiweli iyo qara iyo dowladnimada maamul goboleedka puntland waa kala jaad weyn puntland haddaan lahaa shaqadayada waa haysanaa wax dhibaatooda jiraan ma jira aniga madaxweynuhuna isma hayno